xildhibaan Muusaf Shidcaale Dhuxlo ayaa soo agaasimay kulan qada sharaf ah oo isugu jiray sagootin iyo dhiirigelin loo sameynayay kooxda kubadda cagta FC Banaadir Sports Club oo dhowaan ka qaybgeli doonta isreebreebka tartanka kubadda cagta ee Jaamacadda Carabta. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaan Muusaf Shidcaale Dhuxlo, Haliye Cabdibile Cabdi, madaxda xiriirka ciyaaraha dalka, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay kulankani. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club Maxamed Cusmaan Daami ayaa ka hadlay tartanka ay kooxda u baxayso. Ciyaartoyda Banaadir oo u baxayo tartan oo isreebreebka Jaamacadda Carabta, oo run ahaanta aan jecelnahay inaan guul ka soo hoyno oo ay soo noqoto kooxda guul u soo hoysay magaca ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir guud. Xaliyey orodyahan Cabdi Bile Cabdi ayaa la dardaarmay kooxda Banaadir Sports Club. Kontroolkaasaa jira, disiplinkaasaa jira, taasaana wax lagu keena. Marka disiplinka aad iyo aad akhlaaqda ugu dadaala, ciyaartoyga had iyo jeer ugu goolasha badan, waxa ka macno weyn ka ugu akhlaaqda badan ee ugu ciyaarta wanaagsan. Marka qiimeeya qodobada caynkaasa, runtii guul baan idiin rajaynayaa tiim. Gudoomiye ku-xigeenka koobaadda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa tilmaamay in dhiirigelinta ciyaartoydan ay muujinayso sida mas-uuliyiinta qaranka ay uga go'an tahay garab istaagga dhalinyarada. Waxaan rabaa horta marka u horeysa aan u mahadcelinayaa Muusaf Dhuxlow, laakiin waxaan u sheegayaa 5 jeer la baxaa sanadka gudihiisa. Waxaa baxaya kooxda dekedda oo aadaysa Tanzania, xulka qaranka 18 jirada oo aadaya Tanzania, xulka 20 jirada oo aadaya Uganda, iyo xulka 23 jirada oo olombikada oo aadaya Uganda. Kulligood adiga waaye, waad umahadsan tahay. Xildhibaan Muusaf Shidcaale Dhuxlow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana kulankani soo agaasimay, ayaa guul u rajeeyay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club. Sharaf iyo karaan ayay tahay maanta inaan qadaalkaada kugu sameeyo. Keliya waxay iga tahay barnaamij dhiirigelina oo la xiriira tiimkan Banaadir Football Club, oo aan aaminsanahay runtii inay muujiyeen dadaal dheeraada, karti iyo hufnaan ay ku matali karaan magaca tiimka. Isla markaana runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay safarka aad baxaysiin. Waxaan aaminsanahay inaad guul aad ka soo heli doontiin haddii Ilaahay iraado. Marka annaga mar walba ay garab taagannahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ijna yiriisu waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay dhiirigelinta sportiska iyo dhalinyarada. Arrimaha kale, maamulka gobolka Banaadirna diyaar buu idin yahay sida Muusaf u sheegay dhan walba. Marka taasna waxaan rajaynaynaa in anagoo kaashanayna xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda sportigaba aan rajaynayno inaan dhammaystirno codsigiina iyo si naadig u noqdo naadir runtii hela dhammaan tasiilaadka u baahnaa. Sharaf weynna way ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno, idin dhiirigelino. Idinkana waxaan rajaynaynaa qadadan qada caada inaydan u arkino aad muxuu ahaa niyadda idin dhisto, isla markaana aad muxuu ahaa ogaataan dad mas-uuliyiin ah, dad walaala ah, dad Soomaaliyeed inay idinka dambeeyaan diyaarna idin ah. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, oo goobta ka hadashay waxa ay sheegtay in uu dib u soo kabsaday sportiska Soomaaliya. Maanta marka qof kasta oo Soomaali ah oo gudaha dalka jooga in dabadda Soomaalida ku nool way ogyihiin in maanta meesha ay kasoo muuqdeen cayaarihii bariga iyo bartamaha Afrika in ay kaalin muuqata kasoo gaareen. Waxaanu rajaynaynaa in ay maalinta Axadda haddii Allaha awoodda la ogolaado ay qaadato. Annaga ka wasaarad ahaan marka intaasan annaga garab siinaynay runtiina, intii muddada aan joogo wasaaradda dhalinyarada sportiga heer federaal gobolka Banaadir, annaga waxaan ku shaqaynaa qorshe wadajir oo aan ka midaysanna. Nuur Saciid Haliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.